السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي القالقة وولاشين الزيو. سيو مانتا محيدين هيسا أصحابتي القالقة مانتا برنامج مني وضو شيكا مئذين وضو مانتا وحايدين كعود صنايا دعو وحاشر قالي قشي صابرين ومحمد حاسكيسا من محمد مدن صابرين إيه محمد الداد أقول ولمانه أوفيشيال أصحابتي قالقة صابرين هل نف maahan ee waxay laba naf maxamed oo inuu sheegayo sabriin inay shil gashay aan dhageysanayna kadibna sabriin waa u duceynayna oo markaas saacad la joogaana is ila hal karin alxamdulillah way nooshahay alxamdulillah ilaaha uu mahadcelinaya ilaa hadda waxaan ka codsanayaa intay to dhiman dhaawac soo gaaray inuu ilaahay soo dhaqsiyo badan oo ka soo caawiyo oo ka soo kabo asxaabta qaaliga sabriin shil xoog leh ayaa ku dhacday أصحابتي القالقة وحايدين كعد صنايا إنا أدعيسان صابرين أنا قلن أن أدعينه أصحابتا حوغا على شاي خرط دمانتين سومالوين وحايدين كعد صنايا فيديو كان مركو نيسو قرينا شير قريسان وقارو سومالي دا دمانتوت انت قلبي قوضا نظيف كيها أصحابتا القالقة صابرين وقور ولا شيء أن أدعينه حاسك محمد حاسكيسا كتقتي وحي راعدي قبر صاحبتها بنانكي وضا بحين صابرين اي قبر دي صاحبتها شل اي قاري وكورح قالين آدي اوغو نحي كسوقات قبري هاي الله دي قروغا اسكي جوكتت ان تليفون لغو صدرو اوديغايو ساكي نودكو مع سلاميسي لغو دو كبر شلو قالي ويليو كسوقات ادني حاسكايا او نودكاغا تقتي كونو شاكتي اني هادير سو لاونيسو دانا برانك كسو قبسانيسو oo shil gashay gabarya waxaa dareemi lahayd oo maxamed dareemoya wiilyahow adna waxaa dareemi lahayd oo maxamed dareemoya maxamed marka murugada aan la qaybsano aan la dareeno aan u duceeno sabriin waa gabar xaamila ama uur leh waa laba nafood gabadhi saaxiibteeda gaariga waxay ku saaranahay 3 naf sabriin kaligeeda laba heed marka waa inaan u duceynaa inuu ilaahay caafimaad siiyo inuu ilaahay siiyo aan u duceynaynaa dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad si niyad qalbi nadiifa ay ugu duceysiin sabriin wax yar bal aan ka dhageysano hadallada maxamed waxaan ilaahay ugu mahadcelinayaa oo ilaahay ma kun jarood ku maasantahay maadaama ay maanta inooshahay إلهي وحنا كبريا إني عمر دير السنوات إلهي وحنا كبريا إنه إلهي سود ودخسي بدنا عافية وحنا إني صوع إن فيديو وصدوا بعه وحيتهاي أو عين كربا قرأ أو حاس كذا إن كرب تعاو وحكى ما هو دعاء لنا إن الناس ودعاء إنسان حاس كي مرحلة إن كرب يسوف بديشته الماء وصلاة وتأيد عفمات قبته أيضا اللي حاضر دميستريين أيضا بقول عفمات كانت قبته إن يدبنا وصلاة أيضا فرحسن سيدا إن كان فرح جرتي سيدا أنا كنا فرح جرتي سيدا أمضوا جعلاين سيدا قفل بوجلا الصابرين ما شاء الله حاس أدو وناكسن حاس أدو فرحة بدن كفتن بدن دتك يجعلين أصحاب بدن قف كمان أو برتا وسن مرنبو سن إنه قف أدو فرحة بدن أي تهي waxaa ilaahay ka baryaa oo idinkana ahayn in ka codsana inaan soo duceysan xaaska inuu ilaahay sida uu dhaqsiyaha badan oo ilaahay guriga dib ugu soo celiyo ayada caafimaad qabto saxaabi shilka noocaas uu dhacay dhaawacyaa gaaray anigu xilli dambe video xilli dambe habeensa dhaxa ii tahay meel caruurta iyo qof aan ugu tagay markaas maana garan oo meel aad maana garan aad buu yani fogto qof ilmo marka ay hayna garan maayo oo marka aan dhig kala ilmo ay hayo qor marka Yurubta la joogo aad buu xanuun badan tahay sida wadankiyo kale ama ilmo laga tagi kara ma ahan marka aad buu xanuujinaysa aad buu muruginaysa mawduuc kale telefoon ayada ma la hadli karo waa liisay waxa lagu yiraahdaa xaaskaaga maxamed xaaskaaga isbitaalka taala information yarko oo la siiyay insha Allah waa in dhaawac u gaaray leema siisay meesha dhaawac laakiin dhaawac aad u weyn yahay ayaan baalka la sheegay gabadha kale la socotana ayada wax uu gaaray ay lafta dhaawac gaaray ilaahay caafiyo ilaahay ayadana familkeeda ayadoo caafimaad qabta u celiyo labadooda inaan soo duceysana ayaan
inka codsanayaa ilaaha mahadaas leh asxaabta ku xiran lamaan official media qof walba oo video soo gaaro sida aad noo jeceshiin inaan insha Allah aadna tustaan oo jacayl aadna tustaan oo aad soo duceysaan xaaskii oo aadna garab istaagtaan garab istaagna kaga baahan lahanti maaha maalmo waxa kaliya aan kaga baahan waa duco waxaa duco bisaan kaga baahan inuu xaaskii mar labaad ay soo laabato mar saddexaad soo laabato kun jeer ay soo laabato iyadoo caafimaad qabto oo dhaawaciisa u dhaqsiga badan ay kasoo kabsato gurigeeda iyo carruurteeda kusoo laabato intaas ayaan ka baryaa intaas ayaan ka codsanayaa insha Allah wixii information insha Allah oo sida ay tahay sida xaalkeeda uu noqdo dhibaatada gaartay meelaha ay ka gaaraan insha Allah next video marano information fiican haya ayaan soo duubi doonaa ama xaaskii ay awoodda ay soo fadhiisto hadduu ilaahay oo baalbaalka u qadaro inay soo kamato ay hadli karto ayaa soo hadlayso hadii soo hadli karin ana information fiican soo sii doono insha Allah inta ayaan nagala socon doontaan haddii aad u baahataan information badan ama waxyaalo aan xalka nolol socotaan wax soo duubi weyn insha Allah waxaan la socon kartaa Instagram-ka xaaskii iyo Instagram-ka labadana hoos mar walba yani ku qoray meesha sa follow ahana la socotay message noo soo diri kartaan insha Allah hadana video ma soo duubi karin insha Allah qaybta community-ga oo YouTube-ka ayaan soo dhigi doonaa xaalkeeda iyo sida uu yahay laakiin wax isku diidi doonaa inaan ila soo socodsiiyo waxaan kalayn kaga baahana waxa waa maanta garabka kalayn kaga baahana waxa waa duco insha Allah in xaaskii soo duceysaan inuu Ilaahay soo caafiyo sida dhaqso carruurteeda soo laabato sida uu dhaqso ban hortinayso yani mar labaad ay soo istaagto in ka qosla jirtay in ka farxi jirtay mar labaad in ka farxiso aniga ay xaaskii ay soo laabato ayada caafimaad qabto ayada faraxsan ayada intii hor ka sii caafimaad qabto ka sii farxad badan ay soo laabato ayaa rajeynaa adinka Ilaahay agtiisa waxaan ka rajeynaa farxad iyo cimri dheer intii bugtan Ilaahay caafiyo intii caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadka hawsi kordhiyo intaas ayaan ka codsanayaa caawa waa mahadsantihiin intii habeen qotay inta soo xintay garabtay in qof walba video saacad buu daawan doono waxaan ka codsanayaa salaad ugu horeyso tukado inuu xaaskii u soo duceeyo inuu la caafiyo adinkana waxaan Ilaahay ka baray inuu la caafiyo farxadina uu sii waariyo wixii ka xanuunsana oo Ilaahay si uu dhaqso badan u caafiyo waa dareemi kartaan xanuunka ay leedahay qof kugu kaaliyo kugu muhiima waliba xilligaas isku buuxa oo shayga waa dareemi kartaa murugada iyo cabsida naxdinta ay leedahay waa maasantiin waxaan kaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ha hilmaaminana insha Allah inaad u soo duceysaan xaaskayga anaga noo soo duceysaan gurigeena si farxad leh ay weeyaan ugu salaado hortiina sidoo kale si farxad leh u soo laabo waa arrin aad iyo aad u xanuun badan maxamed weli ma uusan arkin Sabriin wuxuu noo sheegay informationka uu ka haayo in ay Sabriin dhaawac aad u gaaray ee aad u xanuunsanayso wallahi waa ula xanuunsanayna Ilaahay ha caafiyo Sabriin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala aan u baryana inuu caafimaad siiyo wuxuu fiidiyoga wax kala ma idin ku soo doobeen ee waxa tiin familkeyga maxamed oo la soco waxaan kamid ahay familkaaga waxaan ahay familkiina adiga iyo Sabriin kaas waxaan qof mar walba ni daabato ni la socoto si fiican idin taqaano marka xaqad u leedahay inaan ku soo duceeno maadaama aan nahay familkaaga oo ku soo duceynayna asxaabta qaaliga waxaan idin ka codsanayaa please si share gareeya si uu gaaro dad badan oo Sabriin u duceeyaan insha Allah biidnillah waa walaashiin ziyo idin leh maalinta idin wacnaato inta xanuunsan Ilaahay caafiyo inta caafimaad qabto caafimaad saaki ku soo toostayna Ilaahay ha u ziyaadiyo inta isbitaalada taalan Ilaahay isbitaalada ha ka soo bixiyo dhamaanteena aan isku duceeno wili si qalbi nadiif ah isku duceeno mac salaama